qalbi jabay dhawaaqii. haddaad niyad jaban tahay waxaad ogaataa inaad leedahay allah. haddaad qofaad jeclayd weyday, dagaal ku weyday, dhimasho ku weyday, furriin ku weyday, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. haddaad cabsanaysid oo wax kurbo kugu hayaa uu jiro, ama awood kaa xoog badan oo aad ka baqaysaa ay jirto ay cabsida weheshatay, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. haddii awlaad la'aani kurba kugu hayso, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. haddii uu faqri ku hayo oo aadan biilashaadiiba bixin karaynin, oo aadan nolol maalmeedkaagii kuwa ugu sahlan uguna muhiimsan aadan dabbari karin, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. haddii cudur uu ku hayo ama duruufaha waayuhu ay dhulka kugu jiideen, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. gabadhaad jeclayd hadday ku diidday ee aad weyday, adduunyadana aad dareemaysid ciriir iyo wehel la'aan, waxaad ogaataa inaad leedahay allah. waxaad kaloo ogaataa xanuun kastoo nolosha ku soo maray ama ku soo mara ama ku haysta wuxuu ku baraa cashar walbana waxaa ku jira isbeddellada iyo horumarka waaweyn ee aad noloshaada ka doonaysid. waxaad kaloo ogaataa si kastoo habeenku u dheeraado, waagu waa kii barya. dhibaatadu si kastaba ha u daba dheeraato, intay doontana ha kula leekaato, waxaad ogaataa inay maalin rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa faydayo inay jirto. waxaad ku dadaashaa inaad rajadaa ku nooshahay. waxaad ku dadaashaa inaad naftaada ku dhiirigelisid in ay leedahay allah abuurtay, oo aysan saluugin, oo aysan sugi waayin waxa rabbigeedu qoray. waxaadna kala ogaataa in fara badan oo adiga kaa dhib badan baa adduunyada ku nool. waxaad hoos u fiirisaa miskiinka aan wuxuu ku casheeye haysan. waxaad hoos u fiirisaa midka meeluu seexdaan haysanin. waxaad hoos u fiirisaa midka la dulminayo oo dhibaatada ku nool maalin walba. waxaad hoos u fiirisaa kuwa caafimaad la'aanta ah ee cisbitaallada jiifa. waxaad hoos u fiirisaa curyaanka jilbaha ku gurguuranaya. waxaad hoos u fiirisaa kuwa dhintay ee qabuuraha ku jira ee aan waxba camalladoodii ku kordhin karin. waxaad hoos u fiirisaa mid kasta oo nolosha kaa hooseeya. waxaad kaloo ugu dambayn ogaataa markaad ooyaysid ilaahay kuma mooga. markaad xanuunka dareemaysidna ilaahay kuma mooga. markaad faqri dareemaysidna ilaahay kuma mooga. awlaad la'aanta ku haysa ilaahay kuma mooga. walwalka iyo walaacaad qabtid ilaahay kuma mooga. xaaladahaaga oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma mooga. rabbigaa kuma dayicin. maxaa yeelay xaalad kasta wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala u taaganya inuu ku kaalmeeyo. waxaad mar walba naftaada ku qancisaa ood ku samirsiisaa inay tahay waxaani adduunyo wax laga kurboodo, qalbigaaga qaaliga ahna lagu murugeeyo, inaysan adduunyo ahayn. ilaahayna wuxuu ugu talagalay inaad maalmo joogtid kadibna lagaa wado. waxaad qalbigaaga mar walba ka buuxisaa ilaahay kaalmadiisa iyo goorta uu kaa faydi doonaa dhibka ku hayaa noocuu doonaba ha noqdee, inay dhowdahay oysan fogayn. subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun,
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.